salaama saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha 9-aad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: madaxda maamul goboleedyada oo xalay shir degdeg ah yeeshay iyagoo shirkaasi kaga wada hadlay khilaafka farmaajo iyo roob leh iyo kiiska Ukraan tahliil. Haddaba maxay soo saareen qoorqoor Axmed Madobe, Lafti Garen, Guudlaawe iyo Siciid Deni oo shirkooda xasaasigii xalay saacada uu qaatay? Xasan Cali Qayre weerar culus ayuu ku qaaday farmaajo, markiisii ugu horreysana waxa uu ka hadlay kiiska Ukraan tahliil. Ra'iisul wasaare Roble oo farmaajo ku eedeeyay inuu abuurayo fawdo iyo deganaansho la'aan. Xildhibaano iyo xubno kale oo ku maadeystay wareegtadii uu soo saaray farmaajo iyo muugaab oo arrinkaasi ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku lafaguri doonaa madaxweyne farmaajo awood ma u leeyahay shaqo ka joojinta ra'iisul wasaare Roble. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed wadajir ka soo saaray khilaafka ka dhexeeya farmaajo iyo Roble. Dhanka kalena waxay ka hadleen kiiska Ukraan tahliil. Haddaba war saxaafadeedka ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada waxa uu dhignaa sidani: madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay waxay qadka telefoonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqonaya ee hay-adaha federaalka oo ah mid aanu adeegayn danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka. sidaa darteed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda: in dhammaan wixii khilaafaad lagu xaliyo tuubta wada hadalka lana joojiyo, qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Sebtembar 2020, 17-kii May 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fudaynayo qabsoomidda doorashada dalka. in xaaladda baaritaanka sarkaalad Ukraan tahliil faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax barneynayo hay-adaha ku shaqada leh. madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamada ee hirgelinta ee labada heer FID iyo SID in waajibaadkoodu ay gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 22-kii Agoosto 2021. madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabada si dalka uu helo horumar dhinac kasta leh. madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay dadajiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garoowe 2021-23 Sebtembar 2021 si ay kaga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. geesta kalena, Xasan Cali Qayre ayaa weerar culus ku qaaday farmaajo. ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya farmaajo iyo Roble, isagoo si gaara u weeraray madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee farmaajo. Qayre ayaa warqadii ka soo baxday farmaajo waxa uu ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro, isla markaana qalqalgelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka. haddaba war saxaafadeedka ka soo baxay Qayre waxa uu dhignaa sidan: waxaan ka walaacsanahay xaaladda adag ee dalkeenna uu ku jiro iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
warqada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday waa mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro, isla markaana qalqalgelinaysa xasilloonida dalka iyo habsami socodka doorashooyinka. waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare xilgarsiinta inay dardargeliyaan habsami u socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac amni. madaxda maanta talada dalka haysa waa inay u hoggaansamaan dastuurka, ilaaliyaanna madax bannaanida hay-adaha madax bannaan sida garsoorka, hantidhowrka iyo bangiga dhexe. sida ku cad dastuurkeena, waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo si buuxdo. sidaasi darteed, waa in kiiska ikraan tahliil looga dambeeya hay-adaha garsoorka si iyada waalidkeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u helaan cadaalad waafiya. qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday waxa uu dib u dhac iyo sharaf xumo ku yahay dowladnimadeena curdunka ah iyo geedi socodka dib loogu xoojinayo hay-adaha dowladeena. lama aqbali karo, saxna ma ahan in cadaalad u raadinta muwaadinad Soomaaliyeed dood la geliyo oo layska indhatiro xadgudubka loo geystay. waa inaan si mideysan uga hortagno shaqsi kasta ee diidan kiiska ikraan oo hadda hor yaalla cadaaladda. ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka oo Soomaaliya la garab taagan heel ugu baaqayaa in aanay ka niyad jabin xaaladda dalka, balse ay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka dalka. dhanka kale, roob leh ayaa ku eedeeyay Farmaajo inuu abuurayo fawdo iyo deganaansho la-aan. warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena. waad mahadsantahay. halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. haatana markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana. warka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bayaan ka soo saaray qoraalkii baalmarsanaa dastuurka dalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. waxa uu soo saaray ee ku xadgudubka sharciga ku warqadda kasoo baxday madaxweynaha ee ciwaankeeda ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalku waa mid si cad u hareer marsan dastuurka ku meelgaarka ee qaranka. waxa uuna si cad uga been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin inuu madaxweynaha farigelin karo awoodaha dastuuriga ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. labo, wuxuu madaxweynuhu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarafkiisa A B C D E F G H kuwaasi oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinta ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabtankeeda, dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu jabiyey qodobka 100aad oo ra-iisul wasaaraha awood u siinaya baalyiri magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. saddex, wuxuu madaxweynuhu jabiyey qodobka 103aad ee dastuurka ku meel gaarka oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud marka la dhaariyo ra-iisul wasaaraha cusub iyagoo waajibaadkoodana fulinaya si caadiya. afar, madaxweynuhu waxa uu iska indhitirayaa qodobka 91aad ee dastuurka uu qeexaya baalyiri muddada xilxeynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo kuna eka 8 Febraayo ee sanadkan, isagoona isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo deganaansho la-aan. shan, haddaba iyadoo laga duulayo sharciyeynta sharciga, ra-iisul wasaaruhu isagoo xiganaya qodobka 4aad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka oo qeexaya in xukuumaddu u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurku, waxa uu caddeynayaa inaanan waxba ka jirin warqadda sharci darada ee kasoo baxday madaxweynaha loona hoggaansameynin. sidoo kale warkan ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri B carqaladeynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. kow, madaxweynaha mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaasi dastuuriga, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka oo ra-iisul wasaaraha loogu igmaday inuu fuliyo heshiiskaasi ee dalka uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. labo, nasiib daro,
madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudahooda bilaabay inuu ku dhaqaaqo ofalal uu ku fashilinayo doorashada jabinta heshiiskii la gaaray waxyeelaynta awoodda ra-iisul wasaaraha isla markaasna abuuray khilaaf baahsan taas oo ugu dambeyntii uu madaxweynuhu qaaday isku daygii dhiigga ku daatay oo muddo kororsiga ahaa oo aan weliba ka tanaasulin madaxweynaha saddex madaxweynuhu wuxuu bilay la soo dhaafi qaaday tallaabooyin oo ku carqaladeynayo awoodihiisa dastuuriga ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka wuxuuna sidaas oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii May 2020 oo lagu soo afjaray qalalaasi ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-kii Abriil 2020 afar si lamid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynaha 25-kii Abriil ee keenay kala jebintii ciidanka qaranka iyo barakicintii dadweynaha muqdisho warqadda sharci darada ah ee uu soo saaray madaxweynaha waxa ay daliil u tahay baa la yidhi in aanun weli ka tanaasulin damciisii ahaa inuu dalka ku celiyo colaa sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn ku jooga xafiiska dalka ugu sareeya qodobka saddexaad ee sida faahfaahsan ra-iisul wasaaraha u soo saaray ayaana lagu yiri warbixintiisa si dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka kow si waafaqsan qodobka 99-aad ee dastuurka ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka labo si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020, 27-kii May 2020, iyo 22-kii Agoosto 2020 uu gaaray golaha wada tashiga qaranka ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka saddex ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadka shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka afar si waafaqsan qodobka 127-B, C, iyo E ee dastuurka qaranka ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida inaanan ku milmin arrimaha siyaasadda dhowraana talinta sharciga ee hay-adaha dimuqraadiga ee ilaalinta dastuurka isla markaasna sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka shan ra-iisul wasaaruhu waxa uu qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafuurnimada leh oo ay ugu adeegayaan dalkooda wuxuuna uu xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaagu ah geesiyaasha u taagan difaacidda dadka iyo dalka soomaaliyeed lix ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aanan la aqbali karin miisaaniyadda qeybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadeed ee dalka waana in hay-adaha maaliyaddu ku taagnaadaan u hoggaansanaanta wareegtadii ra-iisul wasaaraha ee soo baxday 9-kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtan iyo daahfurnaan warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri baaq kow sida uu qabo qodobka 3-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu xasuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daasi aasaasiga ah ee kala soconaanta awoodaha hay-adaha dowladda joojinta faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tusaale u tahay baa la yiri sida uu iskugu dayayo inuu hor istaago cadaalad u helista igraan taaliil faarax labo ra-iisul wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada wuxuu ugu nasteexeynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka jabinta heshiisyadii doorashooyinka carqaladeynta howlaha xukuumadda abuurista xasilooni darad iyo isku dayga salbursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan musharixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha saddex ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed baa la yiri inay muujiyaan deganaansho ilaaliyaan nabadgelyada kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah waddada keliya ee furan si aan uga baaqsano dib u noqosho afar ra-iisul wasaaruhu isagoo uga mahadcelinaya doorkooda wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay ku gacan siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortaga isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka wuxuuna si gaara u xasuusinayaa in ilgaara lagu hayo shakhsiyaadka ku oolan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista
xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri balanqaad xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u balanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay xoogga saareyso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalku loogula kala wareego si nabadgelya. Dhinaca kalena xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa jawaab degdeg ah waxay ka bixiyeen wareegtadii kasoo baxday Farmaajo, halka Muungaabna uu arrintaasi ku tilmaamay ismidaamin siyaasadeed. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Cali Khayre ayaa durbaba ka falceliyeen wareegtadii kasoo baxday xaafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, oo ku sheegay inuu ku hakiya awooddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiyiintan ayaana qaarkood garab weyn u muujiyey ra-iisul wasaaraha oo xilligan isagu gacanta ku haya hannaanka doorashada iyo amniga oo kal hore uu ku wareejiyey Farmaajo kadib xilli uu dalku ku sigtay qalalaas amni. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa yiri afar sano ayaan sheegayay in nidaamka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu waddankan ku wado meel mugdiya uuna wado baabuur aan farin lahayn. Warqadda kasoo baxday waxa ay daliil u tahay in Farmaajo uusan danka lahayn wax dowladnimo la xiriira iyo sharciyad. Afar sano ayaana ka digeyna sharciyad daradaasi iyo ku xadgudubka dastuurka, haba yaraatee wax awood u siinaya ma jiraan in uu cid xilka ka qaado. Warqadda uu soo saaray waa mid waxba kama jiraan ah. Waxaana garab iyo gaashaan u naanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda ah cidda keliya oo haysata sharciyada xilgaarsiin. Warqaddaasi waxa ayna tustay midabka runta ah ee Farmaajo, waana la joogaa xilligii dalka laga badbaadi lahaa, ayuu yiri Odowaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga galmudug, ayaana isaga dhankiisa yiri odayga Farmaajo markii uu tabar hayay tala ma haynin, haddana tabar iyo talo toona ma lahan sida ka muuqata ficiladiisa. Warqado sharci daraa oo baraa bulshada lasoo dhigo ayayna uga soo hartay. Saabir Shuuri ayaana isaguna yiri markii aan arkay wiftada uu soo tuuray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday mudana Farmaajo, waxaan soo xasuustay oraah aan maqli jiray hadda ka hor oo uu ku cataabay nin Rajabeel ku dhacay oo yiri waxba dhooran mayne rabow dhagaxyo soo daadi, ninkii laba mid buu ahaa, mid xishood laawo ah oo wax walba oo dhaca aan kala jeclayn ama nin dagaal u diyaar garoobay oo wax walba ha dhacaane waxaan bilowna, yiri Maasarad. Ayaana isaguna dhankiisa yiri duqii Farmaajo ahaa wallaahi waa wareere, hadda wixii ka dambeeya gacanta in la hayo ayuu u baahan yahay si uusan xaafadiisa uga lumin. Dhankiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warqadii shaqo joojinta lagu sheegay ee lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sababta uu soo saaray inay tahay inuu doonayo inuu dalku geliyo qalalaasa siyaasadeed. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Farmaajo waa sharci daro, mana jirto meele dastuurka ku meel gaarka uga qoran tahay inuu madaxweynaha shaqada ka joojin karo ra-iisul wasaaraha. Warqadda uu soo saaray Farmaajo waa ismidaamin siyaasadeed, falaad iyo foori diiran si uu hurin khilaafkii siyaasadda iyo awuurista jawi keena qalalaasi amni, ayuuna ku tilmaamay Muungaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan madaxweyne Farmaajo awood ma u leeyahay shaqo ka joojinta ra-iisul wasaare Roble, iyadoo war ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku hakiyay awoodii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa su-aali ka taagan tahay oo dad badan is weydiinayaan madaxweynuhu ma leeyahay awood uu shaqada kaga hakiyo ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba sharciyan awood madaxweynaha ma u leeyahay ka hakinta ra-iisul wasaaraha shaqadiisa? Qoraalkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qoraalkaasi waxaa la dhigi karaa gabi ahaanba ma ahan qoraal xagga sharciga marka laga fiiriyo ku qotoma qodobo sharci, ayuu yiri Maxamed Xasan Qaanuuni oo ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed. Laakiin warqadda kasoo baxday madaxweynaha oo uu shaqada kaga hakiyay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku soo qaatay oo uu adeegsaday qodobo dastuurka ku meel gaarka ah ka mid ah, haddaba taasi miyaanan sax ahayn ayaa la weydiiyey sharci yaqaankan. Isagoo ka jawaabaya su-aasha sharci yaqaan Qaanuuni, ayaa waxa uu sheegay in xafiisyada siyaasadeed ee dalka marka loo eego dhanka sharciga aan wax shaqo joojin ah lagu sameyn karin, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
wuxuu intaas ku daray in marnaba dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya aanu madaxweynaha awood u siinaynin inuu shaqada ka hakiyo ra-iisul wasaaraha. Haddii aad fiiriso qodobka 90-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marnaba madaxweynaha awood uma siinayeen ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa hakiyo, ayuu yiri Maxamed Xasan Qaanuuni. Wuxuuna rumaysan yahay Maxamed Xasan in xilligan oo baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, isla markaasna xukuumaddii xilgaarsiinta ee shaqeynaysay ninkii hoggaaminaya shaqada laga joojiyey, madaxweynaha oo ah astaanta qarankana muddo cileedkiisii dhammaaday ee arrintaasi ka dhigan tahay in dhammaan laamihii dowladda aanan shaqeynaynin waa wax aan sharciga iyo maskaxda furanba aanan maagal ku ahayn. Haddaba saameynta go'aankan yeela karo maxay tahay? Dadka ka faalooba arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo khilaafkiisii siyaasadda ay keeni karaan in dalkan uu galo xaalad kale oo jahwareera. Daahir Qoriyo Isaaq oo ka faalooba arrimaha Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey khilaafsanaanta siyaasadeed ee dalka haatan ka jirta, isagoona sheegay in jahwareerka xilligan taagan uu abuuri karo in dalka uu dib ugu noqdo waqtiyo adag oo la soo maray. Waqtigii askarta iyo militarigu isku hor fadhiyeen xamar ee laga soo gudbay xaalad ka daran ayay dalka dib ugu celinaysaa, isheenta labada masuul ee dalka ugu sareysa ayuu yiri Daahir Qoriyo. Rajada dhaqangalka shaqo ka haginta Rooble haddaba maxay tahay? Iyaduna in tallaabadan ay dhaqangasho ayaa dadka qaar u arkaan inay tahay arrin adag marka loo eego khilaafka taagan sida uu ku soo bilowday iyo halka xaaladda dalka ee haatan marayso. Marka la milicsado sidii maalmihii lasoo dhaafay ay labada mas-uul u dhaxmaqurteen khilaafkooda iyo warqadihii iska soo dabadhacayay ee ka soo baxaya xafiisyadooda, waxaa yar rajada laga qabo in arrintan si fudud ku yirgasho, isla markaasna ay sabab u noqoto in laga gudbo khilaafka sii laba kacleynaya saameynta badan yeeshay ee maalmahan taagnaa. Daahir Qoriyo Isaaq ayaana sidoo kale qaba in khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu mugdi sii gelinayo rajadii laga qabay in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku dhacday jawi nabdoon, taas oo shacabkana sida uu sheegay ku abuureysa rajo xumo hoos u dhigaysa wixii ay filayeen oo ah in wax walba deganaan lagu gaaro. Intaana waxa uu raaciyey in ismariwaagan madaxda sare ee dalka uu horseed u noqon karo in dalka uu dhibaato hor la wajaho. Saameynta khilaafka ee doorashada, falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya inay muuqato in laga weecdo arrimihii doorashooyinka isla markaasna lagu mashquulay arrimo aan u oolin xaafiisyada hardamaya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. BBC-da ayaana weydiisay Daahir Qoriyo Isaaq su-aal ku saabsaneed uu warka ka soo baxay madaxweynaha oo ku aadana shaqo ka hakinta ra-iisul wasaaraha saameynta ee ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka dalka ka socda. Mar uu ka jawaabayo su-aashaas ayaana waxa uu sheegay, waxaan u maleynayaa in geedi socodkii doorashadu uu meel xun marayo, inaysan hirgeli doonin, ayay u dhowdahay haddii sidan lagu sii socdo oo khilaafkana sii xoogeysto oo hadda ayaaba muuqataa in doorashadii laiska hilmaamay, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey falanqeeyahaas. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan hadda nagu cusubtiin nagu soo biira oo subscribe saaray janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 gaza janaalkan ku baahina aragtidiina halkoosan ugu reeba waqaalka share gareeyay, laakiin waa inuu muhiim daawadayaal wanaagsan tiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.